halkani waa degmada dhabad ee gobolka Galgaduud waxaana halkan maanta soo gaaray wafdi hoggaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dibeeshiisa Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayna qayb ka yihiin wasiirka caafimaadka wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka iyo weliba wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Galgaduud iyo weliba wasiir ku-xigeenno wafdigan ayaa waxa si diiran degmada dhabad ugu soo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada dhabad halkaasoo loogu sameeyay soo dhaweyn ay heerkeedu u sarreeyo soo dhaweyn iyo weliba marxabeen ka bacdi waxaa goobta kula hadlay warbaahinta mas-uuliyiintii soo gaadhay meesha iyadoona ugu horeyn oo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada dhabada Aadan Gabi wuxuuna halkaasi soo dhaweyn iyo weliba hadallada daarana ugu soo jeeday mas-uuliyiintii halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa haddaan nahay degmada dhabadeed ee wafdiga maantay uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha wasiirka arrimaha gargaarka wasiir dowlaha wasiirka shaqada iyo shaqaalaha wasiir dowlaha maamul goboleedka Galmudug wasiirka caafimaadka xildhibaanada aqoonyahanka wax allaale iyo wixii la soo booqday maantay oo ama aqoonyahana ama wasiira ama xildhibaanaa waxaanu ku soo dhaweynaa 14,000 ku soo dhaweynaa waxaanu ka codsanaynaa kuna soo dhaweynaynaa wasiirka arrimaha gudaha oo ka socda dowlad goboleedka Galmudug saaka halka dadka halka fadhiya waxay u ooman yihiin waxay meesha u dhooban yihiin qoraxda ah wax badan bay raadinayeen degmada la yiraahdo dhabad 63 baa halkaa la abuuray la degay oo matoorkii ugu horreeyay laga sameeyey intii ka horreeyay ka dambeysay wataa halkaa taalay waxaan idiin sheegayaa kow soomaaliya 82 dagaalkii Itoobiya ka bilowday dhabad buu ka bilowday markii ugu horreysay waxaanu rabnaa oo codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha oo halkaas hadda noo yimid oo dowladdii maamul goboleedka Galmudug uu soo diray asaguna noo yimid waxaan salaamaynaa dowladda Galmudug oo madaxweyneheeda salaamaynaa waxaan ka rabnaa oo maanta halkan u dhoobanahay oo wasiirka arrimaha gudaha ku soo dhaweynaynaa dhabadu waxay u ooman tahay degmo waxaan rabnaa degmo in halkan maanta laga magacaabo soo dhawow wasiirka arrimaha gudaha ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dibeeshinta dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel oo goobta ka hadlay ayaa ku dhawaaqay in saacadan laga bilaabo ay dhabad tahay degmo loona geli doono barooseeskeedii u dambeeyey ee degmanimada annagoo fulinayna awaamiirtii madaxweynaha Galmudug iyo xukuumaddiisa wixii maanta laga bilaabo magaaladaatan waxay noqon doontaa degmo waxaan marin doonaa golihii xukuumadda markaan assessment sameyno waxaa kaloo la marin doonaa haddii alla idmo barasayska golaha baarlamaanka sidoo kale laakiin waxaan rabnaa shacabiga iyo madaxda deegaankan laga bilaabo maanta inaan degmadan u aqoonsanayno inay tahay dhabad inay degmo tahay ka mid a degmooyinka Galmudug haddii alla idmo intaa kadib waxaan ka mahadcelinaynaa soo dhaweynta ballaaran oo aad noo samayseen waxaan ka mahadcelinaynaa dowlad jacaylkiina waxaan ka mahadcelinaynaa sidaad muddo dheer sida hadda guddoomiyuhu sheegayay u sugayseen inay meeshaanu maalin un degmo noqoto ilaahay baa maanta ka dhigay waxaa ka dhiman dadka dowladda ka dhiman iyadaa dhammaystiri doonta waxaa xaggiina ka dhiman adinkaa dhammaystiran doona haddii alla idmo waxaan rabnaa wararka kaleeto waxaan isku oran doonaa haddii alla idmo kulamadeenna kale waxaan rabnaa markaa inaanu marar badan inii mahad celino runtii sidaad saaka u istaagteen intii qabanqaabisay maamulka degmada iyo dhammaan shacabiga iyo ururada bulshadaba waa u mahad celinaynaa waa ku faraxsannahay si aad noo soo dhaweyseen wafdigan iyo soo dhaweyntan ayaa noqonaysa mid heerkeedu sarreeyo khaasatan bulshada reer dhabadeed uu yaalla maantay masab weyn maadaama loogu dhawaaqay inay dhabadi tahay degmo amaad sheekh salmaan xalif raadiyaha iyo tv ga soo yaala